دفعتي كوبي يطمناد أي أمان تكاقلين شبسي محد كبرشادة علوم تشريع عادة أي عربيقة ابن كسير مقالة عيرقابو وخوري أصو ساري كدوغاد لباكون وارضي وحانا مناسبة دي شهادو إنك لغو قدون سين أي أردي دنقلين شبسي أوكب الناسقاشان أردي أي كاقبسون تي هولك إستانبول مقالة عيرقابو وحنا كسو قيب قلي مناسبة داسي ماير كدقمة دا عير قابو علي مودين تليا قيب تبوليسكا مدحدة جامعة دا باريق أفريكا والدين يمرتشرف كلي وقورينا وحال كاسيكا لي مملا محد كابن كسير الشيخ عبد الرشيد محمد ورسمي صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلام يا مرتشرف تقيمها بدني حفلتك سو قيب كشي قف والباتيت الكولية هي بانكو سلام يا وحان بقادين يا أرديدا ما انتقل انتبين سرير ابن كثير اي نميه بالبيس قجرة الهي سبحانه وتعالى هيد مبارك يبان لانا هاي ادي بانو قد عينينا ادي بانو بقادنينا اي ما انتا ودفعدي كوي طبنات اي كغل انتبين سماعتك ابن كثير ساقاشن اللي حارضي بها دفعدني هايين اي نميه بالبيس قجرة الهي باكم هاتسن ان هايان كدرا يوح برشيد مدر يركسو جرين ان يوسو قيب قيبوذي الهي با سبحانه وتعالى كم هاتسن ما عاد كريم كثير يا علوم تشرع عدا يا عربي جو وما عاد كيوجه الرئي عرقا ولا قفرة مركل لقي ما هذا ما عاد كفرقان إيسا كوه الرئي إيسا عشان ندي هلن كشقين تري يدد بدرنا ما أنت الدعاء أي أرضيك هاي نكسر بحين وما عاد كي كل بضعها إلهي بكم هاتن رنتي هدفتي ما عاد كله أساسي وحنو سوي ديني لقى مار ما أنت هاي تيل كان صوب حيا إن الله هلا ما شرع دين الله لقبر سبحانه وتعالى. سيد هذا تليها قبت بشيء يو بولسكو وحلو قادي وحكي لي وما دنا فعيا إسنا إسنا فعيا مرك أغير تهاي لقرني بتقول يو إني تهاي أرضك شرع دين الله برتا أما قفك إلهي سبحانه وتعالى شرع دين سبرتا وأنا كشيء جاي مرر بدن إني يهين أنت كبد بعد تهريبته أنت إلهي سبحانه وتعالى شرع دين كسب حظي كوا قولي هنا شو أنت كور هنا waxaynu hadhay oo joogo wadanka iimaan saday intii ilaahay subxaanahu wa ta'ala sharciyadiisa baratay macad kula runtii ee kaalim weyn buu arkay kula yeeyay arday badan oo hadda ila 1500 ku sii dhaw marka lagu daro dufcada maanta baxaysa ayaa macad ka qalin jabiyay oo qaar badan oo kamidii maanta darajada labaad ee shahaada cilmiga magisterka ay haystaan oo qaar kood dalka ka soo qaateen qaar koodna ay dibadaha ka soo qaateen inta lagu jiraa sababtida hadii la qadaro شاهدين كن هراو قاطع تام عدس حاضرية تعاد برجع أفريقا واحد تعاد كده وانت هاي معادك شاهد هذا اللي دسين دونه تبيحين يسوي بحنا كيف هذه السنة يالك مرة لو تقول لي يا معادك إنه سنة دوكسيت كل لباتن كو لباتن يو لباتن كو لباتن لباتن لبي لباتن إنه فرني هاي إن شاء الله تعالى هبينك يو قلبتي يو توركي يو صبحي أنت هو فرني هاي إن دتك مستوياش ذكر الدوان يريركا iyo ardayda daada dhex soo gaadhay iyo dhalinyarada salaatay anigu aan kamid ahay iyo inta ila lodkaaba qaar kamid ardayda maxadka ka qalin jabisay ayaa geestooda faafahiyay aqoonta ay ka barteen maxadkaasi iyo ka hor sidii ay ahaayeen intii aanu maxadkaana soo galin ka hor kale ardayda maxadku culuumta diinta quraanka iyo xadiiska aad bay u yaqaaneen oo madrasadkii malcaamadii ayay ku soo dhigteen balse culuumta kale diinta وحقونا وصاو بدن وما يسن لهين مركان ومحد كي منو كثير نمي هاي هيان كاردير وحبرشان وقلي وما انت عيون نتيجة دي سيشوقنا ما انت سهرات بانو قدونا أحسن إلى الناس تستبعد قلوبهم فظالما استعبد الإنسان إحسانه يا خاضب الجسم كم تشقى بقدمته كل كلمات الثراء تسمو تخجلا أبا ما تقدموه لنا من جهد متميز فكل كلمات الحب والوفاء لكم فشكرا لكم ألف شكرا sidoo kale waxa halkaas aad halkaysay kala dambeeyay xubnaha isugu jira waalidiin maamulayaasha waxbarashada taliya qaybta booliska gobolka Sanaag Saleeban Ducale Ubaxle Sheikh Maxamed Cali Biixi iyo Sheikh Saciid Cabdi Mataano oo gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika oo labadii arday ay ugu sareeyay imtixaanka uu maxadkaasi qaaday siiyay deeq waxbarasho bilaash ah maanta waa farxad bay noo tahay inaga oo dhan gaar ahaan waalidiintayada maanta ay ardaydu qalin jabisay
waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta aadka ugu tacabtay. Waxaan u leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay cimrigiina iyo caqligiina iyo taladiina iyo maskaxdiinaba Allah ha barakeeyo. Ardayda noo timaada ama college-ka noogu timaada ama iskuulada noogu timaada ee dhigata inuu khasiir waa arday xagga time-ka aan wuxuu hay sigsaagayn xagga jarid aan lahayn. Taas waxay ku tusinaysaa in maamulku yahay maamul aad u adkeeyay ardayda oo aad u la daalay. Marka koowaad, maamulka iyo macallimiinta macadka waxaan leeyahay waxaad bulshada u haysaan juhuud jabbaara. Ha caajisina, hawlka ma daalay, weli waa hogadii, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay midhihii iyo wanaagii aad soo saarteen wuu na anfacay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, asay diinta iyo dadka iyo dalka intaba anfacaysa. Waxaa la doonayaa Maxamed Ibn Kathiir oo looga bartay horeba isaguna inuu sii labanlaabo. Waxaan idin dirayaa ardaydan, waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan u rajaynayaa in ay kaga aadaan bulshadooda, in ay tibta toosaan amniga iyo iimaanka yeelo, islaamka iyo salaamada Allah inoo taamiyeelo. Inaad jaamacaadkii timaadaan oo aada waxbarataan oo aada waxbarashadii sii wadaan ayaa laydinka rabaa. Ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad galay labaduba jaamacadda insha allahu 4 sano bilaash bay ku dhiganaya biidin ilaahi alkariim. Marka waalidiinta in badan waxaan dheerahay xaggii reerkii oo beeskii anigu waxaan ka soo dhisay, beeskaasaan ka soo dhisay, xaggaasi carruurtii ka dhisan tahay. Anna weli waa ku tala jiraa tii uu Sheekh Cabdirashiid bay ahayd oo Cabdixuseen oo sanadka dambe baan gelayaa. Waxa laydin raba, laydinka rabaa ardayay wixii laydin soo baray ee diinta Ilaahay ah iyo wanaagga laydinku soo shubay inaynu bulshadeenna gobolka Sanaag iyo bulshadeenna reer Soomaaliland iyo ummadda muslimiinta baa inuga faa'iideyno oo mustaqbalka iyo waxbarashada laydin soo geliyay ay madaqadana inuu ku noolahay ka muuqato. Annagu buluusaan waxaan idinka codsanayaa inaanu noqono jiilka isugu dhow kuwa diinta Ilaahay fidinaya iyo anagulaha noqono macallinkii suura gelinayay. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Caad oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabaddaasi soo gabagabeeyey. Waxa weeye marka aad eegtid ardayda ugu fiican ee ku najaxda waxbarashada oo heer fiican ka gaadha, markaanu indhaindhayno oo eegna rag iyo dumarba, waxay ahaayeen ardayda basically from bottom to up ayeen barta maxaan idin lahaday qur-aanka iyo habdhaqanka diiniga ah oo caqiide ahaan dhisan. Ardaydaasaa meel fiican ka gaadha. Maalintii la aasaasayey Macadkan Ibn Kathiir waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibku u siiyey inaan ka qayb galo. Maantana waan joogaa, waxaan mahad badan u jeedinayaa maamulaha iskuulka oo runtii dadaal badan sameeyey. Dafcadii 11-aadna maraya isaga iyo macallimiintiisaba waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ardayda qalin jabisay iyo kuwii horeba, kuwa horena dalka iyo dadkaba way anfaceen, idinkuna waxaan rajaynayaa inaad dalka iyo dadkaba anfacdaan. Aad iyo aad ayaan idin hambalyeynayaa. Gunaanadkii munaasabaddaasina waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii iyo weliba hadyada la siiyey 12-kii arday ugu sarreeyey. Sidoo kalena waxay ardaydu maamulka iyo macallimiinta ku maamuuseen hadyado iyo weliba shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Ilisir, Saab TV, Ceergaabo.